madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaafa ayaa ka hadlay ciidamada etoobiyaana oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka kaxandhaale iyo weliba arrimo kale oo ku aadan deegaanada galmudug wariyaha cabdullaahi warsame rooble ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray iyadoo dagaalo u dhexeeyay qabaailka wada dega deegaano ka tirsan galmudug ay bishan siyaabo kala duwan uga dhaceen meelo ay ka mid yihiin kaxandhaale turbi iyo aaga maxaas ayaa waxaa maanta shir jiraayay oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug ay kaga hadleen colaadahaasi iyo kaalinta kaga aadan galmudug sidii ay wax uga qaban lahayd wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee galmudug duraan maxamed samatar oo ugu horeyn warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in deegaanka kaxandhaale oo dagaaladii ugu dambeeyey ay shalay ka dhaceen ay gaareen odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ay halkaa u direen kuwaasi oo ay wehlinayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ee qaybta 21aad iyo kuwa nisa waxaana uu intaasi raaciyay wasiirku in dowladda etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka soomaalida ay kala hadleen sidii ay ula wareegi lahaayeen askar la sheegay inay etoobiyaan yihiin oo gacanta u galay dhinac ka mida maleeshiyaadkii dagaalamay iyo in la dhowro shuruucda caalamiga ah ee xuduudaha waxaan aniga oo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka u tacsiyeynhayaa dhammaan ehelka tolka qaraabada walaalaha deriska xididka xigtada xigaalada wiilasha iyo gabdhaha ehelka ah oo ku dhintay haddii alla kuu sama ogol yahay kaxandhaale agagaarkeeda geeri aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday waan ka tacsiyeynaynaa waynana taabanaysaa dhammaanteen dhib waa dhici jiray dhib marka uu dhaco oo dil iyo dagaal dhaco dadku waa isku gurman jireen laakiin gurmad dabkii hurahayay lagu sii huriyo ma ahaan jirin gurmadkuye gurmadku wuxuu ahaan jiray gurmad lagu daminahayo dabka kacay maanta waxaad moodaa si kale inay wax u dhaceen maalmahan oo dhan iyo waayahan dambaba waxa soomaaliya ka dhacayay markii meel la isku dilo waxaa loo gurmanahayaa hadda in dabkii dab lagu sii shido waxaan rabaa deriskayaga walaalaha iyo etoobiya haddii ama lagu xadgudbay xuduudkooda ama ay ku xadgudbeen kaayaga si kastoo ay u jirtaba waxaanu diyaar u nahay inaanu kala xaalno waxaanu diyaar nahay inaanu ka wada hadalno waanu ka xunnahay violation kasta oo ka dhici kara xuduudaha dhexdooda waxaan aqbalsannahay oo taageersannahay ilaalinta xuduudaha waxaan ku talinayaa dhankayagana in aanu ka dadaalno in aanu galno xuduud deris mana dhici doonta haddii alla idmo waa ka dadaali doonaa ciidan ethoobiyaan ah oo la leeyahay laba weeye ayaa maleeshiyada gacantooda nimankii dagaal beeladyada isugu yimid oo maleeshiyaadka ahaa gacantooda ku jira meydna waa jiraa ethoobiyaana sida naloo soo xaqiijinahayo waxaanu xiriiro badan la samaynay safaaradaha etoobiya waxaanu xiriiro badan la samaynay sector 4 nimanka la yidhaahdo oo amisom oo fadhigooda uu yahay hiiraan magaalada la yidhaahdo beledweyne waxaanu xiriir badan la samaynay kililka iyo madaxdiisa waxaanu xiriir badan la samaynay dad badan oo involved ku ah arrintaas waxaan u sheegnay in la hayo ciidankaas xitaa maydkii iyo labada ruux oo ethoobiyaanka ah oo ciidanka lagu sheegay oo la hayo in ay nool yihiin caafimaadna qabaan maleeshiyaadkiina gacantoodii laga soo wareejiyey oo ay ku jiraan ciidanka gacantiisa waxaan u sheegnay maca qalabkii ay wateen oo ah hubkoodii iyo rasaastoodiina inaan hayno ugu dambeyn madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa dowladda ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay hurinta colaadaha galmudug ka jira ayna qarash badan ku bixinayso soo dirista wufuud ay wasiirra ku jiraan kuwaasi oo si nidaamka galmudug baalmarsan u wajahaya arrimaha taagan maanta waxaa la sheegayaa in wasiirro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawac ahaa ee isbitaalada yaalay marka ilaahay tawfiiqdu see jiraya waan u malaynaya dowladda federaalka ah waxaan leenahay war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon
halola dhaqmo annaga dowlad goboleed tii caasimada diiwaan joogna madax diiwaan joogta cid walba joogta ayadoo aan la soo xariirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimada meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa tanishada laga soo geliya maanta caawud waaqay caadada ka degayaan bal sheegaya kuwa kale maalmo hore meeshii ka degay waa la ogaa anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa beesha caalamka u sheegaynaa annaga hantideedii waana la kaqoon qabatay wax alaaliyo wixii boliis iyo aan ku adeegsan lahay waana la ka xiray labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota cabdullaahi warsamo roble somali news tv dhuusamareeb